walaal yar saad arkaysiin ba maantay nabadoonka saalax meeshan uu ka doortay waa mid aan lagu kala laadin waa mid dal iyo dibad mid iyo magaalo la isku raacsan yahay ee wax iska laalaada aysan jirin ee ay macnaha laga soo cunud mid caloosha ku jira maahan midka aan taageersanayn awna jiro waxaana rabnaa haddii ilaahay idmo waxa weeye marka waxaan ku soo dhowaynayaa martigelinta nimanka odayaasha iyo waasiyada macnaha meesha yimid oo aada iyo aada uga soo qayb galay waxaan ku soo dhowaynayaa haddii ilaahay idmo martigelintii ay kasoo macnaha kusoo diyaargaroobeen waa ku mahadsan yihiin 114 afartana waa salaamayaa kuna soo dhawaada warkan waa furan yahay aada ayaan ugu faraxsanahay waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay soomaalidu waxay ku mahmahadaa nin weynow sabar nin yalow sidqaal meesha saalax afar qoys ayay ka kooban tahay cali cismaan eybeker iyo makaraan saddexda kala ashirtay waxay go-aan ku gaareen walaalkooda yaraanka ah inay u dhiibtaan hoggaanka makaraan waa loo yeeray waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa nabadoon markii makaraan uu isku noqday ilaahay wuxuu na waafajiyey inaan soo saarno nabadoon xuseen cabdulla ibraahim oo gadaasheeda fadhiya oo ah nabadoonka beesha saalax maanta walaalaheen marka waxaan leenahay nabadoonkaas awal uu makaraan ahaa maanta nabadoon saalax wa wuxuu soo rax ka yahay ayaana ka nahay intaas kadib ujeeddada calamasaarka nabadoonka haddaan hoos u sii daadego xidmad waxaa jiray ayaa dhahaysa ayaay jirta kun jamiilan wa tara alwujuudu jamiilan wanaag haddaad rabto adiga wanaagsanaw markaasaad wanaag arkaysaa saalax wuxuu go-aan ku gaaray inuu isa saxo oo iswanaajiyo khaladaadka dhexdiisa iyo tafaraaruqa faraha badan loo jiro la yareeyo la samaysto horumar iyo dhaqaale iyo nool iyadoo ay dhinac socoto arrintaas silatu raxim inay ku jirto oo qaraabada dhoweyntooda waa lagu liibaanaa jannana waa lagu helaa saalax markuu midoobo inuu doonto walaalihiisi kale soomaalidu waxay ku mamahdaa sagaaro tulma kala qaadan male walaalaha maqan oo dhan curad iyo yaraanba inuu raadiyo walaalihiisa marka ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadoonka aan maanta caleema saarana inuu noqdo kii isu keena beelaha oo dhan kana shaqeeya wanaag tusaale fiicana noqdo ka iyo magaca iyo mansabku leeyahay ayaan mar labaad ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaa ka bacdi waxaan u filayaa warku waa iska kooban yahay keliya waxaan odhan lahaa horta saalax axmed waxay ahayd aad in loo sharxo dadka qaarkood si aadaan saalaxyo badan baa dadku leeyahay annaga qoyskayga wuxuu leeyahay saalax iyo axmed iyo faarax iyo maxamed weliba marka waxaan rajaynayaa nabadoonku waa nabadoon beelaha direeda oo mahadira oo suraah oo qubaysa oo axmed faaraxa oo maxaysiya oo ay caleemo saaranayso beel weynta saalax axmed faarax maxamed runtii waxaan runtii boogaadinayaa oo runtii wax aad iyo aada loogu mahadnaqaa beesha saalax axmed faarax qiimaha iyo wanaagga ay sameeyeen oo sheekh xuseen cabdulle ibraahim cumar tiirka oo muddo badan oo aan isnaqaanay oo runtii saaxiibka ah oo runtii aan ku naqaanay diin iyo akhlaaq iyo tacaamul aad iyo aada u wanaagsan marka run ahaantii beesha allaha barakeeyo dadka marka ilaahay khayr la doono axaadiista nebiga iyo diintu waxay tilmaamaysaa culimmadii waa joogaane dadka marka khayr ilaahay la doono ay wanaagsanaanayaan umarada iyo dadka madaxda abaa loo hagaajiyaayo hoggaankooda hoggaan fiican baa laga dhigaa arrinta kalena waa cagsiga oo dadka marka la luminayo umaro iyo dad aan khayr lahayn sida soomaalidu maanta u badan tahay
ayuunba horjoogayaal looga dhigaa markaasi ayana lumaan dadkana lumiyaan sidaa darteed aanan warka ku dheeranaynin waxaad doorateen nin dhallinyaro oo aqoonyahan oo culimaa oo runtii isagaan xilka haynin ahaa runtii geedjoog iyo nin culimaa oo bahda dhaqanka keliya waxaan ku ururinayaa insha allahu tacaalaa xafladani waxay daahfur u tahay inuu sheekh xuseen maanta laga bilaabo ka mid yahay bahda dhaqanka ummadda soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hoggaanka dhaqanka waa in lagu daydaa oo taladana laga maqlaa tusaalena laga qaataa. Haddii ilaah yidhaahdo annagana waa taageersannahay, waa garab taagannahay, had iyo jeerna waa la shaqayn doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Marka waxaa laga rabaa reer saalax ayagaa naga xiga, ayagaa duubtay, ayagu nabadoon u yahay inay ayaga har iyo habeenba la shaqeeyaan. dardaarankaasaan anigu ku soo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii hadasho way qurxiyeen, waxaan rabaa inaan laba kelimood yidhaahdo. Nabado Xuseen oo iska daay inuu hogaamiye u noqdo Saalax Axmed, bal u qalmo inuu hogaamiye u noqdo Faarax Birkaan oo dhan, bal u qalmo inuu Surra hogaamiyo, bal u qalmo inuu dirta koonfureed oo dhan hogaamiyo, hogaamiye u noqdo. ilaahay addoonka soo ammaan mayno walaanu dadka alla axadan. Sheekh Xuseen wuxuu ilaahay siiyey waxyaabaha wax lagu hogaamiyo factoriska ama waxyaabaha oo leadership characteris ama sifaat alqiyaada waxa la yidhaahdo ayuu ilaahay idinkaa siiyey. Intaasoo dhan uqulmaa marka waxaan rabaa inaan kelimad maadaama dee culimanima la istaadiyey nabadoon anugu maahi shardo badanna maahi laakiin waxaa weeye waxaan Xuseen iyo nabadoonada ka horreeyey iyo idinka iyo naftayda aan leeyahay itaqullah. maxaa ilahay wuxuu ihi walaqad wasayna aladiina uutu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaqullah. aayad macnaheeda markaan soo gaabiyo ilaahay wuu dhaartay, wuxuu yihi waxaa dhab ah oo xaqiiqa aan ku dhaaranayaa idinka ummadda nabi maxamed ah iyo inteeda ka horeysaba waxaan u daarmay alla inay ka baqdaan. alla ka baqduna waa labo amarka ilaahay inaa fuliso wuxuu kaa reebaan aad ka fogaato. allah uma ahan annagoo dhan uu nabadoon noo yahay, annagoo dhan buu na hogaaminayaa, midna anfaca oo na hogaamiya oo na tabantaaba oo aan mahadina allah nooga dhigo. waxaan leeyahay marka nabadoonka aad iyo aad nabadoonka waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa boqolkiiba boqol. waxaan ku soo dhowaynaynaa nabadoonow khayr badan allah ku siiyo. nabadoonnada markii la duubo labay noqdaan, labay kala noqdaan. mid waxaa la yidhaahdaa aruuriye, tolkiisu aruuriyaa ummadda islaamka ah oo dhan buu aruuriyaa, islaamka oo dhan buu aruuriyaa, diintu aruuriyaa, dadku aruuriyaa, dalku wax u qabtaa. midna kala diraa la yidhaah, ilaahay kala dira nooma keeno. waxaan ugu batay waayaha dambe mid la yidhaah kala dira nagu batay. marka waxaan rajaynayaa aruuriye waaya, aruuriye aruuriyaan ka dhigaynaa nabadoonka. qoys ma duuban, qaran baa duubtay, waxaa duubtay Surro dhan. madaxdii Surraa joogta, Isaaq baa jooga, Badalluug baa jooga, Soomaali diroo dhan baa duubatay. Badalluug warday bal inta joogta bal fiiriya. marka yaan qoys lagu sheegine Soomaa diroo dhan baa dooratay, diroo dhan buu nabadoon u yahay, diroo dhan baa ilaahay uu makaniyey inay maanta duubato caleema saarato. siiba Surre, siiba Qubays, war Qubays waa madax la'aa, Qubays waa madax la'aa, madax anfacda oo aan ku laannoono oo wax noo qabta oo wax noo tara oo la yidhaahdo waagii la duubtay Sheekh Xuseen Cabdulle Ibraahim, midna anfaca oo ilaahay idankina anfaca oo aan ku naal noolo oo wixii nagu dhacay naga tira allah nooga dhigo, ilaahu nooga dhig, ilaahu nooga dhig, ilaahu nooga dhig, ilaahu nooga dhig. mid Soomaali weyn oo dhan anfaca, kula dhaqma,
دينتا إسلامك وحي فرأي سنة إله كدك إله كدك وحان كسو دوين إياه ونكوان ليا سلطانو الله حلوين بالغودي بي حلوين باتقاضي تلكا ودن باكودي بي قويسكو مدي بي ديرو ودن باكودي بتي نبضانو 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 وحان كلايا حلوين باتقاضي حلكاس الله كوكوداري الله كوكوداري الله كوكوداري عبتو أولي الله كايلاليو فرحا إيوهي مدى إيوهي مقع أولي أنا الله كوكوداري ميد إسلام كوكولابك ما وناك إيو والعلمو إيو إسلام نمو الله كاردوكو ميد إسلام كالدراء الله كامدوكو وإيها والله قبيسكو بيانكو الشيدي مهيو شيطان باوكعي شيطان كالله كايلالي وليبا إسكا إلالي عدو إسكا إلالي شيطان باوكعي أن النافعين ومدحنا لك قدك تدوالني مدحي كدبين كاس مقعيسا مدبابيو مقع في عنو كينا الله كاردو آدي آدوان انكم هذا علينا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه انت وحان وماذا علينا يا نبضو النظر سلطان مدى وقاسية بغرها ويوينك بلين يرادا مرتي شرطة كسو قبل الوشن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت اسمع ادي جيد وحان امرينا يا حسين وما اهان جفاء نبضون وما اهان ديرو دنو ويها صفو ويها قويس ويها وان اللي يقان وان الشرف له انا قدام قويس نهاي سكساق الله نقبحي مد غير قبال الله نوقد بيقو الساق وان نبضون هاي وقضتنا قنيد اها حوضي حول ما كبحيه نشرف لبوها إلهي مركا دو وحان كرجيني ناتيسي إلهي رؤسي لبا اللابو وحان كالولايا الشمبير حضي سنبال الله مهدو حسين كاليجي وحبا ما قبنكر كاليجي وحبا ما قبنكر حدو سجر بيهلين حدي اللقاء السيحضو وحبا ما قبنكر أنا وحان ليا حسين أنا سجر بتاقلو أنا لقبنو أنا لشقينو بالقر بيه سانقونو حدان حسين كسوغنو وحبن نوها قاقي مايا حسين قويسو دان مركي دير لغاية مادو قويسو نبضونو يا قويسو نبضونو يا هاي ايان تالوغو يضا نغوبان نيد نبكان نغوبان ما الهي نبكان نقبحي الهي سوزو كا يضب وحانا ليا حسين حلك قرب كان لسار نصارني آن لشغينو قربيه سان نغرنو وحبان قبصرينا مركز انتا نقم غنى آن رادينو لكن هذا كسر حنو حسين كلي وحمة قبكر أنت ما شاف إذا حدث الله شغل حسين كلي وحمة قبكر اللي جس سوق مايو لكن أنا قربي صار نغنو أنا حمبارينه أنا وضنه أنا لصعنه أنا لشغل وحول اللي بقول إنه هذا يعني مركز ويل قبر قضي علماء الدين اللي يرو حتى أنا لشغل إنه حسين واش شغل هاي حتى أنا كسر حنا حسين واسع حنا زوجته كلي مو ذكره وحنو قاعد شغل نبكى ليه ده رجع شغل نين كل جيزو وحمو ذكره وعن لنا حسين الله شغينه إلهينا هلا قرب قرو هل جفاء معهن صالح معهن قويس دربو وياي صرو وياي قويس وياي قويس وياه مثلا سجى النبضون سجى أذين نوع النجون والله شغينه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم قيمان تان أسمعي سي نبضون كوبا أي على مسارة نيان نبضون حسين عبد الله إبراهيم علي مسار كان أسمي وأمها العلينينا مركان مهل عنده أسكدب كبحو لو قضوا وحان لينا هنا بدونك لو قضوا وحان لينا تلك دورتي قضوا كوا هذا وحان لينا بدونك نبدون سوى نوو ما هذه لو أسكالات الكاو هكو كراميين وحان موغطو إن أدلي هذا هاي كرامة نقن كاللوغو قرطو إن أدلي هذا هود بلاوضي أدوانا نويرانين تلقائنا كو كراميان وحدكو كيساتي كرامكو وجرتواي مبروغا لينا هاي تلقى وحان لينا ومهسنتهين إنا وحان كلو أسيقو شيئا يولي تلقائنا كو جعليا هاي نبادون سومالي كوفر دكتو وغاسدا لغا يابا إن للاكو كفو حوغو حفر الله سمي نبادون حفر الله سمي يواكو تلقائنا كو جعليا دقران إساي كسو لغو انتا سوحان لينا نبادون كا هل دردارا نوانو قدر ايو حالي نبا دون الله كو كالميو
cadaaladaha lagaa rabaa soomaalinimaa lagaa rabaa dhaqanka soomaaliya oo dhan baa la rabaa in la shaqaysid ummadaadaa la rabaa inay cadaalad ay kaa hesho soomaalidana kaa hesho intaas waxaan uga baxayaa nabadoonka hadalkaa la iska daba socdaa beesha waxaan leeyahay laba qodob horta hal ha samaynina sida soomaaliya caadadeeda tahay marka hore waxa la boodaa marka dambena lagu hel ku dhigtaa waa keenna waan kaa harnaha dhihinaa ninkaas culimmada waxaa weli maqaala igu ah aniga dal dheeraad ka keenteen hataa xamar ma joogin nin ganacsaduu ahaa nin culumuu ahaa nin karaamo kuleho ahaa wadda kaluu joogay waad raadiiseen waa keenteen markaa keenteen guryaha ka gelina alla ka baqa mas-uuliyaddiisaad soo baabi'iseen dantiisuu ka soo dhigay tiin idin yimid ilaahay baa idin ku su-aalaynaa waan ku dhaarinaynaaye ninkaasaa ka harina la shaqeeya yaan idin leeyahay midda kale waxaan idin leeyahay oon kaloona idin rabaa idinku dardaarmiyo allaha idin karaameeyo hal ha laga ilaaliyo niman yahow dhaqanka soomaaliya waa soo jiri jiree hal waa la dhihi jiray laakiin dhaqanka hadda joog waxbaa ku soo kordhay waxaa la dhihi jiray ninka markuu uu laba qof oo qabiilka isqabto hadduu ninka dhaqanka kala saaro mid unbaa laga gelheli oo macnaha laga yaabo gardarro inuu ku duulahayo jaarka hore waxaa dhihi jiray dhaqanka ninka dhaqankaa ninkii uu xogow ka tabanay wuxuu dhihi jiray gadheexeedo igu furo cadaalad ima qabaninoo way cadaaladdarri ugu sameeyey maanta waxaa soo korodhay tugtugis lacagu qaatee dehebel lacag ka qaatay akhwaano ilaahay ka ilaali ilaahay ka yaaba ha dhihina intaas ma garantay idinkan intaasaa idin leehay waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad nabadoon soo dhowow soo dhowow waa kula shaqaynaynaa waan kugu duceynaynaa dhaqanka allaha kuu barakeeyo diinta allaha kuu barakeeyo qowlkaada ijaaba allaha saaro waa ku soo dhoweynaa annagoo ahaa dhaqanka beesha direed iyo wakiilnaka dhaqamada soomaaliyeed ku geeb goyn doono aana kaa heri doonin goob badan baan ku geyn doonaa xafiisadan baan ku geyn doonaa waa kula shaqaynaynaa wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaa laygu ogaa inaan macnaha dadka isku tootoosiya laakiin waxaa la yidhi soo gal dhib male inta ilaahay iga waafajan ka dahay kolley farxaddaa iga tanbadasay aad baa loo faraxsan yahay maashaa allah qof walbana waa qiiraysan yahay wuxuu sheegana ma waayaayo laakiin inta u badan waxay tahay inay horta ilaahay lagu xamdiye waayo waqti dheer waxaa lasoo maray waddan burbursan iyo dad kale tegey alxamdulilah maanta meeshaan aan fadhinno hoteellada aan ku caweynayno nabadoonno aan ku dooranayno waa mahad ilaahay la siiyey waay mahadi ilaahay ku siiyeyna waa laga shukriyaa waxaa weeye la in shakartum la asiidannakum waay marka shukriga waa in la badiyo waaye marka alxamdulilah dagaaladii burburkii yimid dad badan ama qabaa'ilo fara badan burbur fara badan baa ku yimid marka waxayna ku yeesheen aathaar bay ku yeesheen macnaha qabiilkii iyo dhaqankii iyo dadkii kala tegay iyo ilaa meel walba la kala tegay isku soo gurbinteedii waadbay u adkaatay marka ilaahay hadda maanta waxaana waafajiyey dad badan oo kala tagsanaa inaan isku keenno aan meel keeno oon oday u samayno kala dambayn iyo ismaqal iyo taaca kulli inaan ilaahayna waafajiyey oo aan maanta horena usoo dooranay nabadoonkeennii xuseen cabdullahi ibraahim xuseen tiirka maantana aan ku caleema saarayno ummadda kalena ugu baaqayno u leenahay nabadoon baan yeelanay kala dambayn baan yeelanay xeer baan dhiganay hanala ku ixtiraamo nabadoonkeennana sidaan u weynaysanaynaa hanala weyneeyo marka wax badan halkan waa laga dardaarmay intaa wax dhaafsan kolay dhihi maayo waa mas-uuliyad aada u qaaday reerka waa mas-uuliyad naftaada aada u qaaday waa lagugula xisaabtami doonaa insha allah waxaan kugu tuhmayna sababtaan kuu dooranay waxay tahay taaca cadaalad inaad marka naftaada iyo maalkaaga iyo caqligaagaba aada u hurdi doonto ilaahay kula garab garo taa waa tan nabadoonka dhinaciisa tan kale oo dad badanna ka dhawaajiyeen waa saas waxa waaye maxaa la yidhaahdaa waraabaha dhegihiisa iga qaba keliyaha maa waxaan ballan qaadnay markaan isaga soo dooranay aniga laftirkeyga liibaan cismaana ka mid a inaan la shaqayn doonno ilaahayna waxaan ka baryaynaa ballantaas aan qaadnay inuu noo fududeeyo ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa culimaa-udiinka nabadoonnadii ugaasyadii ka soo qayb gala meeshaan aad baan idinkaga mahad celinayaa ajiibista aadna ajiibteen waana kolley xaqa almuslim cala almuslim haddii lagu waco waa inaad ajiibtaa maasha allah intii kale oo naga maqanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan nabadda aan wadno
وأنا وجدنا إن أنتي أن كسب بالله أنا كل إبتهانين أنا هراء أسرعنا نبض أنا كل باقينا إن لك أجيبه كل واحد كل باقينا وأنا نبض غفكي كل باقنا وحن أجيب هين ملها مركا وقدم بنتي وحن كسر جب جبينا يا دتك يسوي القامي نوصل تجليه إن يدعوا حالي هذا حفلة قيمة إيقاعها بدن دتك آد وقروح ذا بدن وقيمها بدن كسر غيب جلين ما أنت نسيت قروح ذا بدن موجود عدي وحن كسر جب جبينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب markora waxaan jecelahay inaan u hanbaliyeeyo walaalkeen Hussein Abdul Ibrahim ku magac dheer Hussein Tirka waxaan leeyahay hanbaliyo ninkii mudnaa maata ee maxaway u shuu dhiibteena tahay waan ku hanbaliyeeyna mar labaad iyo mar saddexaad hanbaliyo ayaan ku leeyahay marka xigto waxaan rabaa inaan u duceyno walaalkeen xilka maatee loo dhiibtay ee nabadoonimo ee reer ayeeyday Saalax Axmed inuu Ilaahay ku asturo xilkaasna mid ka soo dhalaala ka soo muuqda waajibaadkii loo igmadayna ka soo baxay inuu Ilaahay ka dhigaan Ilaahay kaaga rajeynaya raxmatullaahi wa barakaatuh salaam kadib waxaa ka halkaan aan u mahadcelinayaa Ilaahay gooyna wacadka aynu soo kaan keenay kadib beesha ee Saalax ayaan waxaan ugu mahadcelinayaa goosha wanaagsan halka ay dhigtay ee isugu yeertay beelaha direed inteeda badan ayaan aad ugu mahadcelinayaa waqtiga ayaa cadiida sida noo sheegay ma ka bogan karno waxba aan rabnay ama qodobooyinka waqtiga cadiida nuu ah awgeeda waxaan rabaa laba kelmo yar inaan muxuu ahaa ka hadlo horta marka koowaad waxaan rabaa Hussein Abdullahi Ibrahim oo ah nabadoonka cusub oo saaka halka lagu caleemasaaraya ayaan rabaana waxoogaa aan daardaarsiiyo oo aan kala hadlo Hussein horta soo dhawow aad iyo aad baan muxuu ahaa kuu soo dhaweynaynaa waanan muxuu ahaa kuu muxuu ahaa garabkaadaan lahay mar haddii aan dhaqankaaga soo horeynay waxaan rabnaa inaan iskaashanno si wanaagsanna aad muxuu ahaa beesha u hogaamiso ma aha waxa maanta ree Saalax kali uma tihid muxuu ahaa nabadoon aad ayaan u mahadcelinayaa waan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin waxaan rajayn doonaa insha allahu tacaala waqtigoo gaaban awgiis waa maalin maanta maalin ka sharaf badan maalin ka farxad badan inaan inta ku kulmi doona insha allahu tacaala biidhnillaahi alkariim wasalaam marka ugu horeysa nabadoon waxaan leenahay nabadoon Hussein waxaan leenahay soo dhawow Allah ku karkay xilka lagu igmaday waa xil runtii aad u dhibaato badan Allah kugu fududeynaya waa ku soo dhaweynaynaa waana u hambalaynaynaa waana ugu duceynaynaa insha Allah khaasatan aniga nabadoonku qiimo gooniyuhu u leeyahay maxaa yeelay laftakaygu baryaan xilla weyn ahaa inuu kor inuu rajaynaya insha Allah asaga iyo kuwa ka dambeeya ما شاء الله ما شاء الله الله هو أقبله بس وايه الله هو أقبله الله هو أقبله الله هو أقبله